male aanaas war dhaamin waxaan cabashaa nahnay dadka deegaankaa nahnay waxaan ka cabanaynaa beeko beeko in hadday dhaqaale yeelatay ee dadka inuu ku boobta rabto dhibashaan ka xignaa ayadu dhulka ma garateen hadduu isa wadalahay waxay ayada aysa ogolayna dadku qasbi karta ma jirto maamulka waxaan u cabanaynaa inuu beeko naga qabto beeko inay jid goyso wallahi isa ku shaqeeyey oo bilaa isa ku shaqeeyey haddii helicopter garatay annagu maana garan dhimashaana ka xignaa beeka nagala qabto beeka ha joogto nimanka hantida iskale oo waxooda inay ka xejiyaan oo madaxda oo masaajid ka dhistaan rabaan masaakiinta maanta lagu dhacayaan ka midna inaan naga cishiraan hadday berita xabadu bilaabato wallahumase matoor shaqeeyey oo baabuur shaqeeyey oo koronto shaqeeyey meel la arkay koronto ugu jirtana tumana walaagsan aqayartaada nagala xirta halkan oo barta youtube-ka aan kulana maalba nagala socotaan maantana waxaan ku soo qaadan doonaa dagaal dhexmara shirkadda korontada siisa magaalada muqdisho ee beko iyo beesha marsade waxaa kaloon soo qaadan doonaa dagaaladii iyo halka ay kala marayaan iyo weerarkii lagu qaadi rabay magaalada ceelbuur oo fashilmay maxaa keena fashilkaasi haddii aan ku horumarno dagaal culus ee dhexmaray sida aad dhegaysateen beesha marsade iyo shirkadda beko deegaanka daynile meel ka mid ah ayaa waxaa gadatay shirkadda beko taasoo isku dayday in macnaha meel ka samaysato marka beesha marsade way soo baxday hubkooda soo qaateen waxayna leeyihiin anaga beko manool agteena kama shaqeyn karto meel walba ee shirkada beko ay leedahayna matoor iyo wax ka shaqeynaya malahan kolba codka waa dhegeysateen marka waxa la isku haysto waa goof ay gateen oo dhul ay ka gateen meel goof ay dhul ka gateen dhulkii ay gateen shirkada beko waxay samaysay jidadkii soo galaya dhan ayay xirtay marka dhulkii anaga aan lahayn dhulka ay u dhacay leeyihiin kolba waa dhegeysateen dagaal culus ayaa ka dhexeeya beesha marsade iyo shirkada beko shirkada beko waxay la wareegtay dhammaan korontada magaalada muqdisho ayada ayaana gacanta ku haysa marka hadda meel xun ayay maraysaa waxay dheen dhowr mar aa la fariisanay wayna noo suurageli weysay inaan xiriir la samaysano oo ay si wanaagsan inoola dhaqmaan marka 13 jid oo xaafadeenna iyo dadkii goofkii dhulkii nagala xiray ayaan micnaha dacwo ka nahay hadday suurageli weysan hubkeena lasoo baxnay leeyihiin dagaal ayaan ka xignaa marka shirkada beko dagaal ayaa dhex mari doona iyo nimanka la yihaahdo isheeg beesha marsade kuwaasoo hubkooda bannaanka la taagan weliba dad shacab oo hubaysan oo dabajeexyo wato oo qoryo waaweyn wato waa wax lala yaabo marka dadka soomaaliyeed waa hubaysan yihiin beelaha soomaaliyeed waa hubaysan yihiin waa la yaab waxood waxa ay la soo baxeen dowlad ma aha tuuto iyo waxaas dhalabis ma wataan waa dad shacaba qoryaha ay wataanna ma malayn kartid marka xaaladdu ma sahlano shirkadda beko waxaa iskale shirkadda hormuud ganacsiga magaalada muqdishona waxaa gacanta ku haya shirkadda hormuud haddii ay ahaan lahayd qeybaha dhulalka daarusalaam iyo meel walba ayaga dhistay dhankaas maxaala muqdisho iyo xoosh dhankeeda meelaha kale ilaa x control ilaa afgooye ay isku xireen meel walba waa aragtay marka shirkada beko meelo fara badan iyo xarumo badan ay gateen marka hormuud iyo beko waa isku mid magaalada muqdishona ayaga gacanta ku haya haddii koronto ahaan lahayd haddii ahaan lahayd wax kale haddii ay ganacsiga iyo bajaajka la keenay baawurta hadday ahaan lahayd shirkada beko iyo hormuud cusbato meel walba ayay la wareegeen marka awood muuqato ayay noqdeen hadda laakiin waxaa leeyahay beelihii soomaaliyeed isku dhaceeno beesha marsade dhul fara badan ay magaalada muqdisho ku leedahay waa beesha labaad ee ugu dhulka badan ee ugu hantidana badan magaalada muqdisho markii laga rabay beesha afgaal marka dagaalka xaaladdu waa sii adkaatay dhibku waa sii batay marka isqabqabsigana waa badan yahay marka wax badan ayaa dhici doono haddii aysan shirkada beko xaaladda aysan xeerin nimankaan arkaayo oo dabajeexyadii hubku wato dhisa arku dhaaranayay haddii shirkada beko ay isku dhacaan oo xaaladdu way xumaan doontaa marka wax badan ayaa isbedeli doona waxaan leenahay inay qeyr ku dhammaataa rajeynaynaa marka haddiina u gudubno dhankaas iyo dagaalada dagaaladii isheeg ka socday mudug iyo hiiraan wax badanaa isbedelay dagaaladii hadda dhuusmareeb laga qaaday ilaa 55 kilomitr dhanka ceelbuur la aaday oo lagu dhawaa deegaanka ceel helay waa fashilmeen waxaana fashilay ninka la yihaahdo yuusuf dhagay nin la yihaahdo oo xildhibaan ah oo kasoo jeeda beesha duduble kaasoo diiday in la duqeeyo deegaanada beesha duduble ee ururka al-shabaab ku sugan yihiin iyo waxaa isqhilaafay taliyaha ciidamada xoogga soomaaliyeed jenaraal udwaa ninka la yihaahdo marka dhagay wuxuu leeyahay waa si haddii warkiis loo fiiriyay dhagay warkiis wax badanaa ka jira waana sax wuxuu leeyahay dadka shacabka ee deegaanka ceel la helay haddii la duqeeyo oo duqeyn culus lagu sameeyo waxaa dhibaato badan ayay keenaysaa waana meesha uu kasoo jeedo yuusuf dhagay marka wuxuu leeyahay haddee dadka in la duqeeyo waxaa ka fiican inaan weerar ku qaadno sida meelaha kale loo weerarayay laakiin taliyaha ciidamada xoogga soomaaliyeed jenaraal udwaa woo diiday wuxuuna yidhi meeshaas ceel la helay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada maraykanka oo sawiro kasoo qaadayna waxay dheheen dhufeysyo aad u culusa ka qodan marka ma garan karo sababta dhufeysyadaas aan loola dagaalamaynin marka wuxuu dhahay
amtiyaha ciidamada xogta Soomaaliya wuxuu dhahay meesha ama la weerarayo ama la duqeynayo maya, anagana dagaalka ma galeyno. Bas waa la murmay, wuxuu dhahay ninkaas dadka Yuusuf Dhegay ugaasay xildhibaanka wuxuu dhahay meeshan haddii la duqeeyo dadka shacabka ahay oo deegaanka ceel lahala degnaay waa inay qaxaan, waa loo diido. Warka Al-Shabaab waxay dhahay qofkii magaalada ka baxo xabad ayaan ku dhufanayna. Marka dadka shacabka meesha lagu xanibay oo dagaalkii micnaha oo hortaagan oo qof bixi kara aysan jirin, haddana haddii la duqeeyo meesha dadka ku dhammaanaya waa sax in wax la xiriirin oo fiican tahay. Xildhibaanka warkiisu wuu saxsan yahay sababtoo ah in dad shacab ah oo meel degan oo magaaladii ka bixi waayay oo loo diiday inay ka qaxan qofkii baxana xabad lagu dhifanayo. Maanta isheega hal la duqay haddii la yiraahdo magaaladii dadkii dukum daakum laga dhigay wax saxa ma aha. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya jiran oduba waxaan u malaynayaa inuu intaas dhaamo wararka oo hadda oo sameeyayna sax ma aha. Dagaal haddii uu dhacayo oo qaab xiirin xiirin ama hareereyn ah in loo sameeyo oo micnaha isheega nimanka dhinacyada laga maro ayaga marka dambe ka bixi doona, haddii magaalada ka baxaana shacabka si nabad ah ayaa isheeg lagu qaban karaa. Marka ma garan kara sababta oo ugu dhiiran yahay in la duqeeyo meeshaas. Marka dagaal haddii la yiraahdo iyo ciidamo haddii la yiraahdo dowladda Soomaaliya kuma yaro, diyaarad ayaa hub iyo ciidamo lagu qaaday, ciidamo kale fara badan dhulka ayay ka baxeen. Jacfar iyo Xildhibaan Jacfar iyo Ibrahim Dheere nima la yiraahdo ayagana dagaalka way ka qayb qaateen oo halkaas ayagana tageen. Horey waxaa u joogay isheeg xildhibaane iyo wasiiro kale. Marka ma garan karo ciidamada way isugu tageen meesha, ugu yaraan 2,000-3,000 oo ciidan way joogtaa. Ma garan kara sababta uu leeyahay magaalada ceel hela waa in la duqeeya. Marka khilaaf weyn ayaa ka dhashay dagaalkii halkaas lagu qaadi rabana fashil ayuu ku dhow yahay. Dowladda Soomaaliya weli Xashe Maxamuud oo dalka soo gaarna weli moose soo faragelin. Magaalada Dhuuse Mareeb oo 55 kilomitir laga aada dhanka ceelbuur oo dadaal badan muddo isbuuc ka badan dagaal socday oo lasii dhowaanayay, haddana 55 kilomitir waa loosoo laabtay Dhuuse Mareeb oo dalka lasoo yiri. Ciidamadii wixii dhanba waa lasoo kala cararay, jidka intay soo jireen ay kusoo jireenna jidka loo galo qarax iyo waxba lagu weeraray oo ciidamada qaar baa ka dhaawacmo, hadda Dhuuse Mareeb lagu daaweynaya. Xaalku ma sahlano. Marka shaqadii la qabtay iyo wixii dhanba waa fashil oo ka kacay leeyahay. Dad fara badanaa saadaalinayeen in dagaalka iyo kacdoonka faraha badan oo ka fashilmi doono dhanka mudug, sababtoo isqabqabsi ayaa dhici doonay dhexeen dad badan oo siyaasiyiin ah oo waxgarada oo wax fahansan. Waxay dhahayn qaabka ceelbuur iyo xardheer lagu qabanayo waa fashilmi doonaa. Marka hadda fashil ayuu ku dhow yahay warka, sababtoo magaaladii baa hadii lagu soo laabtay oo 60 kilomitir oo dagaal weerar lagu qaaday laga soo laabtay, isla gishala galab laga soo baxay, xalina Dhuuse Mareeb lagu wada hayday, wax dagaal iyo wax dadaalo ma iska socdo malahan. Kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan dhankaasi mudug fashil ayuu ku dhow yahay. Shacabka keligoodna ma samayn karaan, xaaladdu wax badan iska bedelayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada ugu badan iyo tayada ugu badan laga sugayay oo ciidamada haysta waa ayaga. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya waa ninka dagaalka hogaaminayay. Marka haddii mar xildhibaanka iskhilaafeen oduwaana wax xanaaqay, ciidamadii waa soo hal mar oo soo saaray 60 kilomitir oo muddo isbuuc loo sii tallaabsanayay, waa isku dhammaatay, fashil ayay ku dhammaatay. Dowladda Soomaaliya inay wax soo dhexgashaa fiicnaan lahayd oosan wax ay ka bedasho dagaalka iyo ciidamada halka ay wax marayaan in dib loo qasaariyo maahan. Shacabka Soomaaliyeed go'aan ayay gaareen, gobolkiirana waa aragtay sida looga xoreeyay. Waxaa kaloo shalayto ciidana dagaal lagu qaaday deegaanka Buqa Aqable, waxaana la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda gacanta ay ku dhigeen gaari, way ka gubeen urka Al-Shabaab sida ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dadaalku meel walba ay ka socdaan, laakiin reer hiiraan way ka go'an tahay, guul ayayna ka gaareen. Hiiraana gacanta ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ku soo laabatay, laakiin dhankaas mudug fashil ayaa ka jiro. Warkiina wixii kusoo kordho hiiraan hadda guusha ay gaarto ujeednaa, laakiin mudug fashilka ka socdo iyo galguduud dagaalada lagu qaadi lahaa fashil badanaa ka socdo. Waxaa kaleeto ayadana hadlay ninka loo yaqaano Taliyashub, wuxuu dhahay ciidamada hadda lasoo burinayo urka Al-Shabaab oo naga dhankeena baa bakool loosoo burinayo, maxay tahdaa may dhankaasi gaalgacyo iyo buuraha galgalo may u eryaan oo may Hargeysa oo soo abaabushay maxaa la yiraahdaa ciidamada Shabaab may ayaga dhankooda u eryaan kulahaa Hargeysa soo abaabushay dad fara badana aa dhihi jiray Hargeysa dhankeeda laga soo abaabulay ururka Al-Shabaab. TOC adkeeyey wuxuu yiri ururka Al-Shabaab Hargeysa laga soo abaabulay, haddaa si u fiirsan wararkaas wax badan ayaa ka jiro, sababtoo Hargeysa dhulkaas Soomaaliland dhan qarax iyo dagaal kama dhaco, dhibna kama jiro. Koonfurta Soomaaliya ayaa mar walba dhibaatada ka jirtaa, dadka shacabka Soomaaliyeedna weligood way xamin jireen, dhihi jiray dhankaasi Hargeysa baasha laga soo abaabulay, haddana warka uu sii cadaanayaa. Taliyashubna wuxuu leeyahay Hargeysa dagaalka laga soo abaabulay. Marka ururka Al-Shabaab halkaas maa loo eriyo dhahay anaga dhankeena marka lasoo marka inta anaga noola soo eriyilaa anagana waa u diyaar garoobeyna u dhahay dagaal ayaan gelinaa. Marka qeyre warkeen halkaas ay kusoo gabagabeynayna, waxaan ka codsanaa YouTube kana subscribe iyo like share dinana aad u agtaan. Tani kulanteedana baxiisal waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.